tihiin marka xigta waxaan toos uga galaynaa wasaaradadkeena wasaaradda waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare waxaa sharaf u ah in imtixaanka shahaadiga fasalka 12-aad ee sanad dugsiyeedka 2023-2024 tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey inay imtixaanka ka qayb galaan waa 37,038 arday tirada u fariisatayna waa 36,034 arday oo ku kala galay 136 xarumood kuna yaala degmooyinka gobolka banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka faahfaahin guud ee xogta natiijada imtixaanka waa sida hoos ku xusan shaxda guud ee ardayda imtixaanka u fariisatay banaadir 10,041 arday oo dhadig ah 12,790 wadarta guud ee gobolka banaadir imtixaanka u fadhiisatay waa 22,831 arday galmudug dhadig waxaa u fadhiistay 1,039 arday lab waxaa u fadhiistay 4,433 arday wadarta guud ee imtixaanka ardayda u fadhiisatay maamulka gobolka galmudug waa 2,472 arday hirshabeelle dadig waxaa u fadhiistay 964 arday lab waxaa u fadhiistay 1,615 arday wadarta guud waa 2,579 arday jubbaland 736 dadig ah 1,294 lab ah 2,030 arday koonfur galbeed wadarta guud ee u fadhiisata waa 4,989 arday 1,876 kamid ah waa dadig 3,113na waa lab maamulka khatumo 420 dadig ay u fadhiistay imtixaanka labna waa 713 wadarta guud ee imtixaanka waa 1,033 arday sidaa darteed wadarta guud waa 36,034 arday banaadir xogta gobolka banaadir iyo dowlad goboleedyada natiijada imtixaanka siday ahayd banaadir waxaa u fadhiistay waxaa gudbay 20,507 arday waxaa haray 2,324 galmudug waxaa gudbay 2,413 waxaa haray 9 arday hirshabeelle waxaa gudbay 2,572 waxaa haray 7 arday jubbaland waxaa gudbay 2,024 arday waxaa haray 6 arday koonfur galbeed waxaa gudbay 4,931 arday waxaa haray 18 arday maamulka khatumo 1,031 arday ayaa gudbay ama gudubtay 2 ardayna way hartay wadarta guud ee imtixaanka ku hartay waa 2,366 halka wadarta guud ee gudubtay ay tahay 33,668 arday 10 kaalin ee ugu horeysa ardayga koowaad waa Sakariya Xuseen Maxamed Cusmaan oo gobolka banaadir dhigta iskuulka Marwazi dhigta Shire Jaamac iskuulka Shire Jaamac Saciid Xasan Maxamed Diini galmudug iskuulka Shire Jaamac Cabdulfataax Nuur Axmed Maxamed koonfur galbeed dhigta iskuulka Albashaair Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Cosable Hirshabeelle iskuulka Sheekh Xanafi Maxamed Xasan Cusmaan Carays jubbaland luuq ganaane iskuulkaas dhigta
سكرية فارح محمود عقال قال مدوك سكول كشرة جامع كارين تتضباد وعبد الرشيد عبد الرساق علي أحمد جبلان سكول كأفمدو كارين تسديداد وسكرية سياد محمد عبد الله أحمد سكول ومامل كجبلان سكول كأفمدو كارين تتضباد سمسم أحمد عبد الرحمن أبوكر مامل كجبلان إسكول كلوة جبا وزارة وحبرشة وحي هنبالي إيه بغادن ودريسا قودهان أرديدا كقودبتي قارهان أرديدا قشي طبانك كالين أيوه ريسا وحي نصير اسمع أبو بلان قادي سادة وحبرشة وحير جامعة وسارد وحي ومهد عليني سادمان انت قعان كي ستي تابقين انت امتحان كهير قران ويقوه ريان وزارة ده وحبرشة دولة قبل دي ده يا قبل كبنادير هل وذينا ذا كشقي امتحان ك عيدا كبوليس كالصوماليات معلمين تا والدين تا يا دمان بهوداك تا وحبرشة ده دمات اما سنتين أقاسمي